السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا سومالي جرينز جينا لكم عاكي لسان وحيا عبدنا عن اكسبرينس كل هاي هاي يوحي عاف ما تكون فيها سوبلمنتيال تماس اللبري لوجي سكين كا هاي عم هان كستو واوا مقنا على غير على هذا وحنو سنا كستو هر قوي هاي مركض ما شاء الله ما انتوا فيها انا هاي فيديو واسل ميكرا ماسكا بدي يمرسل geedka bulburahan hindiga ayaa marsada wajiga marka aan ka hadli doono marka maanta waxaan rabaa inaan ii sheego maskada aan iga ballan qaaday maska avocado iyo moos iyo ukun ayaan maanta sameynayaa alxamdulilah maanta ii suurta gashay inaan ii sameeyo maskadan marka waa kaasa waxaan u baahan tahay maskadaniiti waa maska nafaqa ah avocadoha noocnooc u kala baxaa kan hadda avocado waa waaweyn yahay geedadu ilaa weyn waaxida waa kaasa jeeda avocado saas ayuu weyn yahay marka halkan xabo avocado weyn waa fiifiiqayaa hal moos waa fiifiiqayaa hal xabo avocado hal xabo moos oo baahan tahay maskigan waa maski timaha maskigan waa maski timaha ku nafaqeynayo isbuucii hal mar aan marsanaysaa kan waa nafaqo haddii artani timaha ku baxaan saliidda timaha laga soo bixiyay soo geli videogaas si fiican ugu fiirso waxaana ka helaysaa saliidaas meel katood oo yurub iyo ameerika joogtid onlinea ka helaysaa dadka reer afrika joogaanna qof inaynay dalabto waay ama afrika adda kenya joogtid waa ka helaysaa amla kenya waa lagu gadaa lak soomaali mooy waay way taalaa lakin waxyaal kalaa taalaa la yiri marka qof yurub ku jooga ha ku gado ama haddii aad soo heshidna ii soo sheega marka waa kaasaa timaha maskadan timaha waxay u taraysaa avocadoha aad iyo aad ayuu nafaqo badan qabaa avocadoha waxtarkiisa aad ayuu badan yihiin marka halkan xabo avocado saan ugu weyn yahay ujeedin maasha allah suuqaa kasoo iibsaday kan reer afrika avocado aada uu buuxa waaweyn inta aniga meeshaan aa jooga avocadoha qaali u kayaya mana waxa waaye maalintaana suuqa ma lagu helo haddii la helna waxa waaye kuwa fiifiicana daarab inaan soo qaato waana xilli xilli ama markii la keena aan gaadaa avocadoha inta meesha aan deganaa qaali u kayaya marmaraa lasoo jibiyaa inta kaleetana priskiisa caalamkay tahay qaali waa avocadoha meesha reer africa avocado waaweyn oo saan camal wani yeelin oo malena kan aan hadda wuxuu ka yimid republic dominican ayuu ka yimid latin america uu ka yimid laakiin suuqyada inta waa la keenaa marmaraa la keenaa kuwa waaweynka marka markii la keena kuwa waaweynka avocadoda waa soo gatay marka halkan xabo avocado soo gata reer africa avocado waa buuxa yurubna waa ka helaysay avocado ayagoo yaryaraa jira iyo ayagoo sidaan camal waaweyn kan waxaawaay africa avocado africa waa waaweyn yahay iyo kan america de sud iyo latin america iyo meelahaasna avocado saana waaweyn yahay kan yurub iyo america iyo canadana waxaa umaleynaa inuu kuwa yariska yahay mid weyn iyo mid yaraa kala jiro marka avocado aada uu nafaqa badan yahay brotein waaye timaha hydratation fiican ayuu siinayaa si fiican ayuu hydratation siinayaa timaha aada uu nafaqeynayaa wuxuu ka ilaalinayaa jajabka badan iyo wuxuu ka ilaalinayaa qaleelka mooska timaha wuxuu ugu fiican yahay shine ayuu ka dhigayaa briqbriq ayuu timaha ka dhigayaa dhalalaa lagu yeelaa oo natural eh anaata waa kaasa dhalalaa lagu yeelaa oo natural eh ukunta iyadana nafaqo waaye ukunta aadayu nafaqo fiican tahay timaha ukunta timaha way nafaqeysaa timaha softy ka dhigeysaa waa ogtihiin waayo dad soomaali cilaan iyo ukuna la isku qasi jiray aa madax la marsa jiray lagu qurxi jiray marka jilcisi jilcisi iyo waxaasan intaa marmarin laheed waxyaabaha naturalka markasta ku dadaal inaa timahaada marsadeed problemka waxaa waa jilcisada timaha way ku qurxineysaa laakiin waa temporary macnaha waqti yar waay kadhi waxaa laga yaabaa inay tinta kaa sii gogoyso ama inay tinta kaa sii jeediso ama inay tinta kaa kaa hadlaysa ay kaa dhigto qaleel ama inay kaa dhigto wax aada u kakan oo yaa oo la shalay kara marka kuwanaanta dhigaa marka maaskadeena maanta saas waaye marka timahana markasto markaad timahaada xirinaysid markasta gadaal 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 markasta gadaal gadaal timaha iskaga celin because problemka waxaa markaa markasta gadaal geedido inta
aan tinaant ku qabaa kaasa iyo inta boo ku qabaa ka waka inta markaan gadaal ku xiri jiray wax yar saas ah midiga la ka dhamla markaan marsanay way soo wada bixisa kulay tarantina ay u taalo inta waa kaasa oo jeeda kaasa markasta xiranaysiin markasta gadaal ha geynin problemku waa markasta markaa timaha gadaal geysid hadhow inta tan laana ku qabayso timihi waa durkaya intii ka aadaya marka saas daraadeed timaha ma jiddax ka bixi amasaan wa xiro ana badanaa saana wa xirtaa ama dee ama haddaa kor u xiraysin aad ha wada riixin kastoo inta tan kasoo babixi inta tima kasoo bixi inta kasoo bixi gansi inta kasoo bixi timaha jidda timaha inta kugu yaalay hal saf fiican soo babixi kadibna xiro saas ku samee markasta markaa timaha gadaal ujiidayso waxaa hadhow timaha hadhow gadaal ay kaa tagayaan marka saasta markaa damaaskadan qasaya waa niisoo tusaasaysaa noqotee maadsantihiin asxaabta waa kanaa avokaatihii iyo mooskii ukuntii mashinka ayaan ku shubay marka waa shiidaya hadda marka waa kanaa asxaabta maaskada waa soo shiiday waa avokaado kii kale wejigaas kusoo dhaqay waa avokaado hal xaba moos iyo laba xaba ukun sidaan igu tusahdaay marka waa kaasaasaani maaskada kusoo baxday baaquladaana ku shubay marka hada maaskada madaxa marinaynaa intaa madaxa maran ka hor maaskada waatana waa soo shiiday geedka blenderkaa ku shideysaa hal avokaato waay hal moos iyo laba xaba ukun waa kaasaasaasay kusoo baxday maaskada hadda marka waxaa ku darayaa maaskadeena saliida xaba suuda inta ka hor ayaan kasoo hadlay marka saliidan xaba suudada waxaan ku darayaa hal qaando saliid waxaa ugu daraa maaskada waxay tahay sida hadhow madaxa qaleel noogu noqone oo hadhow si sahlan madaxa u dhaqdid waxyar saliid iskaga darso maaskadaada way fiican tahay waxay ku siineysaa hydratation hadhowna tinta markii aan jegeysa sida iskaa dhegdhegin saliid ayaa mar aan ku shubaya maaskada ku daraa marka hal qaando waa kaasa halkaas qaando saliida ku shubaya maaskadan isbuuci hal mar marsan kartaa timaha waxaa marinaysaa markasta sidaa soo sheego markasta timahaaga maaska marinaysa timahu nadiif maray aan hadda miyay nadiif waaye sabcaan dhaqay axadiyaan dhaqay marka hadda weli nadiif ay yihiin maanta waxaa waaye jimco okay waa isbuuci hal mar le timaha dhaq maalintaan timaha iska dhaqdhaqay marka waa kanaa waa kaasaa saliida xaba suudadan ku lagaynaa maaskada ku lagaa saliida xaba suudada markaan ku lagay maaskadan waxaa kaleeto ku darayaa maadaama ay tahay maaska timahaay timaha nafaqaynayso nafaqay ku siinaysaa timaha siday kugu qurxiyaan wagoo siday kaaga yareeyaan marka maaskigeena avokaataa waxaan ku darayaa waxyar qaanda u baahnaa burkan waxaa waaye burka shumburaha waxaa lahaa gran flor dukaamada wuxuu yaalaa asiatigta oo siiba sirlankayaalka hindiyaalka dukaamada carabta waa ka helaysiin waxaa kaloo ka helaysiin dukaamada afrika kale xataa oo afrikaanka xataa kaleeto way ugu taalaa marka gran flor ayaa la dhahaa waxaawaa burka shumburaha markaa maaski ahaan timaha u isticmaalaysid keligiis ma la isticmaalo burkan markaa keligiis isticmaalaysid waxaa laga yaaba inuu madaxa qalalkaagadhid laakiin marka hadda sidaan la sameynayno maaskadan maaska nafaqa ah waaye oo tinta la nafaqaynaay avokaata waaye moos iyo laba xabo oo ukuna iyo saliid xaba suudaan ku daray marka hadda burkaanayte hal qaanda bas aa u baahnaa burka shumburaha timaha wuu bixiyaa wuu qurxiyaa wuxuu kaloo burka shumburaha timaha ugu fiican yahay waxa waaye geedaha oo timaha kasoo baxo foroformaa lalahaa mooye geedaha qolofqolofta
marka qof markuu tinta iska xoqo qolfo qolfo meelahan kasoo baxaan dhexdiisa ayuu kaa baabeynaa geedkan. Burkan shumbraha gram flor ayaa lahaa, kaasasasuu yaalaa. Waa bur jaale, waa shumbraha, waa burka digirta, aad iyo aad ugu fiican yahay jirka. Xataa waa loo isticmaalaa maska, maska kuu jirkana waa soo wada insha allah, waa keenaa scrub. Marka kan hadda wax yara waxaan ku isticmaalayaa timaha, timaha gram flor aad ugu fiican yahay. Wuxuu ka baabinaa waxyaaba farafarka, tintana wuu bixiyaa gram flor-ka, laakiin keligiisaa isticmaalin. Markasta avokaato ama moos ama ukun iyo waxyaaba kale ku darsan markaa isticmaalaysid. Anila qaandadan la iska gelinayaane, hal qaando bisbaal baakaasaa burka shumbura, saasuu jaal u yahay. Halkaas qaando bisaa u baahna wax kale mara. Gram flora fiiris uu lahaa dukaamadasan inuu yaalaa kaheleysid kanaanta dhiga markaa daaku waas kula buya. Avokaataa markaa cuntadna uu kuxaanta ayuu ku badnaayaa, nafaqo badan uu ku siinaa indhaha, wuu fiican yahay jirka, wuu fiican yahay. Haddaa uur leedaha avokaato badan cun, ilmaha wuu kuu fiican yahay. Okaleete brotein iyo cunto fiican cun suluuji. Gacantan laisku hayaa marka waa kano maaskara hadda diyaar waaye. Marka hadda timaha ayaa marnaaya geedkan kor ka soo saara si ay wax kaaga wasqaamin. Hadhow daarta wax titirshadkan leh ku titirnaane, kanaa ku talagalnaa tinta ku sameeyo. Marka waa kano timaha waa soo shiley sidaa ni sheegin. Timaha markii la shal, markaa shalaysanaysid korra ka soo qabanan iyo kaa gogoon. Timaha markii qoyaan lihiin adaa shalaynaysa markasta hoos tartiib tartiib, saan ugu shalay tartiib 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 u shalay. Korra ka soo bilaaban timaha markii qoyaan yihiin way jilacsan yihiin markay ayuu kaa gogoayaan. Haddii aad timahaad markasta kor ka shalaysid marka waa kana marka waa kaasaa marka timahana tartiib u shalaysid waaye. Sidaan sheegay waxa waa markaad timaha intaga shalaynaysid, hadday timaha qoyan yihiin way kaa gogosiinayaan. Marka damaaskanaan bilaabaya daagid dhex ka bixinaa. Ani sidaan ayay sahlasan, adiga hadday kuu sahlasan tahay inaad timaha dhexda ka bilaadid ama inta kasoo bilaadid inta ka kuus intaga kuus adiga ku jirtaa. Aniga sida simple weyga ayaan ku tusayaa oo maskaga u marsado, waana inaan inta jidax ka bixi iyo inta soo ku yaalo. Marka intaa maskada marano ka hor waxaan haystaa xulbadi aan biyaha ku qasay oo aan garaataani tusaayay oo markas timaha ku buufinahay. Xulbada aad ay u fiican tahay, marka habeenkiina waa ku buufsadaa timaha. Intaa maska marinna timaha waa iska buufiya. Aad ay fiican tahay xulbada, timaha jajabkay ka goonaysaa. Marka kan waxa waaye xulbi iyo biyo way qasan, farinjeerkii ay ugu jirtaa. Marka maskii wax marinaya timaha iska buufiya. Maskada marinayna bismillaahi raxmaani raxiim. Kana maska avokaato avokaato yaa gaaraye. Avokaato aad iyo aad u fiican yahay maska. Maska sidaas u sheegay timaha shaini ayuu ka dhigayaa.
وقعتها قالي أرك قالي أرك قالي أرك وروح وكالي قايا مركا واكسا وقعتي ماسكة بالبضايا وقعتها ولاد يا ذو نفق بدنيا هاي نفق نفق وابقاتها نفق ميرا وابقاتها نفق نفق انت ما كمان معايا بعد الساعة في عمري في عام عمر سوكاتها في عام عمر معايا عمر سماير سوري هكنا قروح تمهدا صريبح صريبح بيرلي السماوات وانا عدر لو قروح وجود تهاجتها وجود انا كنا سوصدو توبي مركب الغاز وكذا دكتي بعدين علو ينو ده أنا عندي ده يا كواك كان أساسي أنا أول مرة يبقى تحت أنت تمام نقرأ وكلي ده يبقى تحت وكذا تكستوا نقول ما يا كوسك أمارس سلمارك وحرا أنا أفرت عن كوسا سمايا وهي سهلة سنتهي وأنا عيون عيون علمانا عيون ومرنايا بخل كوس تقليلا المان أفرت عن كوسا يعني كدكتا ماسك أنا أفر كوسا مكليلا كنا قرح وكدك هاوكا تحتنا نفق ميرا وكاتا نفق تتكبادنا وكاتا لدن كيسيك عرايا بكوس لدن كوالا مقام وكاتا معانا معاهم قرار معاهم تحت حادوا مارك تتكبادنا بلن كوالا وكاتا لدن كيسيك وحرايا لدن كاسينا عايا مدام معانا اهان انت نصفي انا ومعنا يا مدام معانا اهان قرارنا اهان صار تراديسة هي تكبرنا وقاطع جعلان وكسا ونمري وكنا وبا كواكنا قعدت أكود كان سكيك تترعيا عندنا عني عقل عمرنا هنا مركواكنا وقاته كان عندنا قبل كان كالت عمرنا هيا أنا مركز تماسك بحال ساعة قصة حال ساعة ما حصلته من قصة وحواس ذي النفقة صفي عن تمية ولا قفصته صفي عن تنتقل تنتو نفقيسه كمركز مركز قصيس سيبا دي أقوله كسماس ماسك ذان سيد ماسك ذان أيتي هم مدواي أوقات موسي وكل برش مرة سليت حب سودا مركز هم مدواي أقوله كسمي مركز ما دام أقوله كسمي يعني وجه هاي إنجريدينت وحاني أن قدري يهين وانا سميستي حلصة عيان كلافة حلصة عيان كلافة كا
خير ما يتحصى اوكي وا ده هسه يدور كل ارتاح ده اوكي وا اوكي هم مدين اقول قاعد ماسك ده كوسه مسته انا هسه اكو ده شفتها يا اوكي انا ما فقال صفيه انت ما هذا انت على رن صفيه اكو ما فق اسمه كبعد هذا هذا يا مكاتا والمرمرنا يا جيس كان عند مرنايا كاسو سقاتي سياني وعن طب بريس وقعنا مع الكلاتة هكاس عندنا سوق عطابة كاتر كان عندنا فرايا وكان معاها كوسكوس يالك على سكوكينا هكاس عطابة كاتر على سي سهري العظم حواتي مع صفيان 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 وقصايا مكاسة هوب يا خلطت ابو جبونس معاكو تمام كرلو قاضي جبونس كان كارك هسه وحيرون ليتل بيت مساج وسماه انت شوت شوتين وكاسا انت ممكن كانك شوينه كيسان يين كلو ضحد ساسو إيادي نعملنا سوقا ضايا كوس كاسان كوس وكاسا أب يلا دي بنام تاية دانا وعمرنا وعينا صفي عمر سا مدام نفقة تاية تندقون نفقين إيسا دو مركز كدخي مركز هالساح كبعدها كدقايا شامبا يا وحي الراعينا يا هكنا ودمين انا صفي عن صفي عن انا قوض لما يا وانا انت ابو كاته ابو كاته اهد يا وتما ونفق بدنيا اما تن انجيك خط اما تن نورمال خط اما تن تالا وحي الجراسة هاته حنك إلى أن نقارت يقول إذا العنان ما كسا هذا يقول قرية الجو وشها الحبايب هو كاتا هذا متكارة الجرجرة متكارة أنا ما لحسن عن الصور ما كسا سصور المريض وكان هذا هل ساعة سوايا هل ساعة كان بعد صفي عن مدح ودقايا بي مركا مدح ودقي سن بي كل التماس كي رقن تما بيا كل الكويكا جوجونايا بي كان ضح ودخو هدي وقو ودن قو جوبت مركي قو هجرة بي كان ضح ودقا مركي كل الكجرن بي كان ضح لكن خفيفة كبعدنا قو بي قو ويا كرايا بيخو مركتي مال وراعينا في عنده مسكعة حتى فح فح يقول هذا مرك واقع سو ماسك سو مري مرك الساعة كبعد يعني كدقايا وما تسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.